بسم الله الرحمن الرحيم. برنامجكينا وحا انو اغاه لينا لابا قضب او كلاه مدحوينها مامولك بونتلان سعيد عبد الله الدني او وركا سوساري حصرتها كتاغن سومالي لان ايو كونفورتا سوماليا وحا كلاه برنامجكا انو كو ايغينا قبل كيه ايا ايكو يالان حرموين كشدال اي تركي بو او كبلا بيو ودنكا سوماليا انو كبلا ونيه مدحوينها بونتلان سعيد عبد الله الدني ايا كمانان شعب اهمان تقولها اللي فقارها قروه وحانا اوصوها دل غاضي علامها ايا حسرادها معمول ايكا تاقان ونفورة الصوماليا ايا صومالي لاند سعيد عبد الله الدني ايا كوفانا ان بونتلان اي قارتي حسلوني ايا اسكو في اللانشو اساقا او اي بين نبط ايا حسلوني او قبل ايا صوماليا انتي ذاكالي كارهان صومالي لاند ايا كونفورة الصوماليا سعيد عبد الله الدني oo dadweynaha u qudbaynaya ayaa yiri Soomaaliland waxa u rajaynayaa in maamulkaasi uu ka shaqeeyo nabad oo doorasho sax ah uu qabto iyo in maamulkaasi uu ku faraadeeyo nabadaynta intii maamulo kaleeto ay ka soo hoos bixi lahaayeen. Sidaasi waxa yiri Saciid Cabdulaahi Deni oo fariin u diray Soomaaliland. Sidoo kaleeto Deni ayaa waxa uu ka hadlay xasaradaha ka jira koonfurta Soomaaliya isaga oo sheegay in qabaa'ilku ay isdayayaan waxaana uu u baaqay in nabad ay ku wada noolaadaan isla markaasina waxa uu tilmaamay in aysan jirin dowlad kale celinaysa ama u kala garqaadaysa. Madaxweynaha Puntland oo la hadlayay qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa yiri labadii reer ee meel wada deganba waxaa loogu baaqayaa in ay nabad ku wada noolaadaan, gaar ahaan dadka reer Puntland beelaha idinla degaan nabad kula noolaada. Maamulkaygu waxa uu xoojin doonaa nabadda iyo dimuqraadiyadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Saciid Deni isaga oo sheegay inuu ka digayo in siyaasiyiinta cadaadista inay xukunka xoogga markaasi ku soo koraan iyagoo isticmaalaya dhiigga dadweynaha, waxaana uu tilmaamay in xukunka lagu kasbado codka dadweynaha. Madaxweynaha Puntland oo muddooyinkan markaasi ka aamusnaan siyaasadda ayaa yiri shacabka reer Galowe waxa aan si gaara uga codsanayaa in ay xisbigayga ka taageeraan, isaga oo ka codsaday in codkooda ay siiyaan xisbigiisa kah. waxaa inoo ballan ah maalinta doorashada 23-ka Juulaay ee 2024 insha allah inaad codkiina siisaan xisbi siyaasadeedka kah, astaanteennu waa hasha, ayaa uu yiri Saciid Cabdulaahi Deni. Deegaanada Puntland ayaa haatan waxaa ka socda doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoo koonfurta Soomaaliyana ah ay haatan ragaadiyeen dagaal beeleedyo saameeyey gobollada dalka oo dhan. Dowladda federaalka ayaa rayaha ka furaysatay colaadaha sokeeye ee dalka ka socda. Soomaaliland ayaa xasarada cagaha la gashay kadib markii ay la dirirtay ururka SSC, waxaana laga qabsaday gobolladii koonfurta xigay ee Sool iyo Sanaag, halkaasi oo xaaladdu ay sii xumaatay bilowgii sanadkan markii Muuse Biixi uu heshiis badda la galay Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Kacdoon xooggan ayaa haatan ka jira gobolka Odol. Hadalladii madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ahaa degmada Garoowe waa degmada xarunta u ah Puntland, waa caasimadii Puntland, waa halkii lagu aasaasay Puntland, waa markii gaalkacyo dhibaatada ka soo dhacday meeshii looga gurmaday, waa markii laascaano la burburinayay meeshii magangelisay oo dhaawaceeda dhayday oo dadkeeda danyarta ahay oo soo qaxay hooyga siisay. Dadkii waxaa ka shaqeeyay ayaa mudan in maantana loo dhiibo si Ilaahay idinkiis arrimaha adag ee nagu soo fool leh ugu istaagaan. Waxaan idiin rajaynayaa geedigan waa dhaqaaqay, ciddii dhaqaajisay ayaa la rabaa inaad abaalkeeda siisaan. Soo sidaa ma aha, ballanteennu maxay tahay? Ballanteennu maxay tahay? Dhammaan seejooyinka degmada Garoowe inta ay ka dhan tahay iyo musharaxiinta ka sharaxan ee ururka ka, waxaan rajaynaynaa 23-ka in codkooda la siiyo. qof walba codkiisa markuu guto waxaa la rabaa qofka kale codkiisa inuu hubiyo. deegaanada kale la xiriiro labada maalmood oo noo hartay waxaa la rabaa dadaal dheeraad in la sameeyo. maanta guushu waa muuqataa soomaaha? maanta guushu sooma muuqato? wax shaki oo ku jira ma jiro ilaahay idinkiis waynu guulaysanaynaa, idinkana guulaysta insha allah. 23-ka iyo guul baa noo ballana guul. wasalaamu calaykum waraxmatullah. qodobka labaad ee barnaamijka hadaan u gudubno, maalmo ka hor ayaa ay ahayd markii caasimada Ankara ee dalka Turkiga ah laga shaaciyey heshiis ku saabsan shidaalka ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu oo soo xiganaysa wasiirka macdanta dalka Turkiga Albersan Bayraktar, kaasi oo ka dhawaajiyey in dalka Turkigu uu shaacin doono meelaha shidaalka laga qodayo ee ku yaala dalka Soomaaliya.
heshiiska oo qalinka kooda duugeen wasiirka tamarta iyo macdanta ee dalka Turkiga Mr. Bayraktar iyo dhigiisa Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Heshiiskan ayaa la sheegay in uu xaq u siinayo dowladda Turkiga inay shidaal iyo gaaska dabiiciga ah ay ka baarto Soomaaliya kadibna ay soo saarto 3 aag oo midkiiba ku fadhiyo ilaa iyo 5 kun oo kilomitir oo isku wareega, sida uu sheegay wasiirka tamarta dalka Turkiga. Laba ka mid ah aagagga ayaa waxay 50 kilomitir markaasi gudaha loo gelayaa badweynta, halka mid ka mid ahna uu gudaha badda loo aadayo ilaa iyo 100 kilomitir. Haddaba xirmooyinkan halkee ayaa ay ku kala yaalaan? Sida uu BBC-da u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamed Xaashi Carabi, Turkida ayaa bisha Sebtembar ee sanadan 2024 waxa ay samayn doonaan sahaminta shidaalka goobihii lagu heshiiyey inay shaqada shidaalka ka bilaabaan. Goobaha ay Turkigu ka bilaabayaan sahaminta iyo qodista shidaalka ayuu agaasime Xaashi ku sheegay inay ku yaalaan dhanka badda ee gobolka Mudug ee markaasi ismaamulka Galmudug. Saddexda aag ee Turkidu haatan ay qaateen ayaa waxay ku taalaa inta u dhaxaysa Harar Dheere iyo Hobyo, halkii aagna waa ilaa iyo 5 kun oo kilomitir oo isku wareeg ah, ayaa uu yidhi Carabi. Waxa uu sheegay in bisha Sebtembar meesha lagu gaaro ay Turkidu soo diri doonaan markabka iyo howlwadeennada bilaabaya qorshaha sahaminta shidaalka kadibna ay gudageli doonaan shaqada. Agaasime Xaashi ayaa yidhi waxa ay marka hore sahaminta ku bilaabayaan qaabka 3D, markay qaabkaasi adeegsadaan kabacdi waxa ay soo saari doonaan warbixinta qiimeynta la sameeyey, kadibna waxa ay arkayaan meesha laga qodayo, kadib markaas ayay qodista bilaabayaan. Agaasime Maxamed Xaashi Carabi ayaa inta raaciyey in kadib qiimeynta ay qodista shidaalka ee Turkigu ay ka bilaaban doonto 3 bilood ee hore ee sanadda cusub ee 2025. Dhanka badda, marka la eego degmooyinka Harar Dheere iyo Hobyo ayaa ka mid ah meelaha Soomaaliya ay ku yaalaan xirmooyin shidaal, balse cadadkaasi waxa uu agaasimuhu ku tilmaamay inay ku yaalaan wax ka badan 10 markaasi aag oo shidaalka laga qodi karo, hase yeeshee Turkidu ay bilaabi doonaan 3 aag oo keliya. Bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu wareysi siiyey BBC-da uu ku sheegay in Soomaaliya dabayaaqada sanadan laga soo saari doono shidaalkii ugu horreeyey ee laga qodo gudaha Soomaaliya, kaas oo la filayo inuu noqdo maadada ceyriinka ah, kadibna loo diri doono tijaabo baaritaan. In dadaalada lagu doonayo in la soo saaro kheyraadka shidaalka ee ka dhex buuxa Soomaaliya uu marxaladii ugu dambeysay marayo, isla markaasina uu qorshe u yahay in 3 bilood ee ugu dambeysa sanadan lagu wado in ceelkii shidaal ee ugu horreeyey la dilaaciyo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegayaa inay nasiib u yeelatay inay noqoto meesha ugu horreysa ee shidaalka laga qodi doono, waxaana degmada Hobyo oo qorshe u yahay in xeebaheeda hawsha laga bilaabo dhowaan markaasi booqday khubro ka socotay hay-adda batroolka qaranka oo halkaas kulamo kula yeeshay dadka deegaanka. Haddaba maxaynu ka ognahay qiyaasta shidaal ee Soomaaliya dhex ceelata? Sida ay muujinayaan xogo ay sii daayeen shirkado shisheeye oo horey sahamo ugu sameeyey goobo markaasi ku yaala aagga badda Soomaaliya, ayaa xusay in Soomaaliya ay leedahay kayd shidaal oo ballaaran, balse weli lama hayo qiyaas rasmi ah oo lagu tiirsanaan karo, taas oo sheegi karta tirada ama cadadka heerka fuustooyin ee guud ahaan ku jirta dhulka iyo badda Soomaaliya. Sanadii 2020 ayaa shirkadda sahamisa shidaalka ee Norway ee magaceeda loo soo gaabiyo TGS waxay ku qiyaastay in qayb ka mid ah badda Soomaaliya uu ku jiro kayd saliid oo ku dhow 30 bilyan oo barmiil oo leh kayd dheeraad ah oo badda gudaheeda ah. Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sameeyey baaritaano shidaal oo kala duwan, kuwaas oo sida uu BBC-da u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya Maxamed Xaashi uu soo bilowday markaasi sanadii 1970-kii, 3 sano ka hor xornimadii Soomaaliya. Ceelkii ugu horreeyey ayaa xilligaas laga qoday waqooyiga Soomaaliya, tan iyo markaasna waxaa la baaray 68 ceel, 24 ka mid ah waxa ay muujinayeen in uu shidaal ku jiro gudaha Soomaaliya, ayaa uu yiri agaasime Maxamed. Qaar ka mid ah ceelashii lagu bilaabay qoditaanka ayaa dagaaladii sokeeya iyo dhicitaankii dowladdii dhexe waxaa ku yimid markaasi hakada, sida uu BBC-da u sheegay agaasimuhu. Markii ay Soomaaliya ka baxday dowladdii kumeelgaarka ahayd ee 2013-kii, ayaa wasaaradda batroolku waxa ay heshiis la bilaabatay Som Oil and Gas,
shirkadana waxay saameyn ku sameysay laga bilaabo Kismaayo ilaa iyo Hobyo oo dhanka badda ah sida uu qeexay agaasimaha wasaaraddaasi shirkadaasi Norway laga leeyahay sidoo kale waxay saameysay saddex aag oo kala duwan waxayna sameeyeen baaritaano ilaa iyo 20,000 oo kilometir ah sanadihii 2015 ilaa 2016 waxaana baaritaan kale sameeyay shirkad kale oo lagu magacaabo Spectrum taas oo sida uu agaasimuhu sheegay iyaduna baartay 21,000 oo kilometir haddaba labadaas baaritaan markii la sameeyay ayaa waxaa la ogaaday kaydka saliidda ee Soomaaliya ku jira ee dhanka badda weliba dhanka badda markaas ayaduu ka buuxa waxaa la sheegay inuu yahay mid aad u badan oo fursad badanina ay ku jirto maalinkiina laga soo saari karo in ka badan 1,000,000 oo fuusto ayaa uu yiri agaasime maxamed xaashi carabi ayaa waxaa ka mid ah shirkadaha lagu magacaabo Chevron, Eni, Exxon Mobil iyo shirkadda kale ee Shell lagu magacaabo balse waxaa la hakiyay markii uu dalka Soomaaliya ka qalxay dagaalkii sokeeye ee 1991-kii hagaag intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa labadii qodob ee barnaamijkeena caawa tan iyo kulanti dambe sida ay nabadgelyo.